dabaaldegyo aad u waaweyn ayaa ka bilowday gudaha soomaaliya iyadoo markaasi ciyaartooda xulka kubadda cagta ee 17 jirada ay maanta ay soo guuleysteen koobka sakafa under 17 iyagoo ka adkaaday dhigooda south sudan guul 3-2 guushan ayaa waxa u tahay xulka qaranka soomaaliya guul taariikhi ah waxaana ka dareemaysaa dhaqdhaqaaqa iyo dabaaldegyada ka bilowday gudaha dalka soomaaliya dabaaldegyadan aad ku waaweyn ayaa waxaa ka dhaceen taalada daljirka daasoon iyagoo markaas dadkan ay fikirkooda ay ka dhiibteen guushii xulka iyagoo dareenkooda khayrada leh ku cabiray guushii maanta ay soo gaareen xidigaha xulka qaranka 17 jirada soomaaliya inaan ka reer south sudan maanta calankeega farxaddeeda lama soo koobi karo soomaaliya ha noolaato dareen waxay leedahay aan qiyaas lahayn xad ka baxo noqoto dareenkeega maanta calankeega in laga suro qaadiinka meel ka mid ah anigoo magac soomaali ku socdo soomaaliya ha noolaato xidigaha sharaftaas farash waxayna gurudan yihiin ammaan kuma soo koobi karnaa mahadsanida ma dhihi karno waxaan leenahay magac soomaali ma kor u qaaday calankeena meel sirto aad ku mahadsantiin dalsana waa mahadsantiin weligay maanta ma wadin maanta la soo baxay farxad darteed qof ii wada xataa mije anaa ligaga ku keensaday gacmahaygaanaa ku keenay inaan wado farxad darteed waa soomaaliya maanta guusha ay gaartay waxay la mid tahay maanta dhashay la mid tahay maanta dhashay la mid tahay soomaali hore u guulaysatay dadkan iyo jabsanaayeen dhallinyarada soomaaliyeed ee maanta guushasoo waxay u dhigataa yidin jabtay igimu soo nooleeyana dhihi karaa waxaa leeyahay guulaysta xamar markaa imaatayna waddooyinkaa nin la xiraayaa habeenka waa lila dhafraayaa annagoona dhafra weligeen waa dhafraynaa waa raaxaysanaynaa waa la baashaalayaa weliba dareenkayga lama soo koobi karo caawa waagaa kar igu baryaa waaga caawa halkan igu baryaa ilaa ka imaana waa sugaanay intaa ku sugaa maanta waxaan ku guulaysanay ciyaarihii bariga iyo bartamaha afrika waxaan leeyahay qarankayna guul wacan leeyahay wallaahi ma qiyaasi karo waxaa waaye ariga yaqshida ugu imaaday fahante inaan waxaa waaye aan la dabaaldo dadkaygii aan halkaan u imid waa maalin ugu weyn waa maalinaan weligay arkay qarankayna soo guulaystay weligay maan arag waa maalinta ugu horeysa arkay qarankayna soomaaliya guulaystay xidigaha koobka qaada waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waxaa kimaa degmada yaqshid soomaaliya guul in badan baa sugan guushaan guusha ila aan siiya alxamdulilah maasha allah walaad laakin wiilasha wiilal fiican ay ahay an wiilkeeba kugurra ata farxad ay aada laakin dhib male wiilaa qara ku jira dalka xaafada kulli oo soo wada baxay mafaanta koobka diibana intaa ku sugaya mafaanta waxaan ahaa waxaan dareen gala waa mafaanta wax kala niisoo saaray dulqaata marka mafaanta wallaahi dareen aad iyo aad u fiican boqolkiiba waaba dareemaya baadi geesahaagi iyo kulli waaba dareemaya mafaanta maanta ku guulaysanay waa taariikh 15 oktoobar aan ku guulaysanay shalay muni aan ku jirnay 14 oktoobar maantana farxad baan galay adduunyada waa sidaa weligay meeshaan ma imaan maanta ka hor koobkaasa ay keenay maalinkiisoobana waan jeeday dunidu waa iska farxad maalin oo ooyin ilaa waxaan ka barayaa saas ina ciyaartoodeenna ilaa ay gaaraan dunida inaysa istaagin dabaadu biso waxaan kala soo dhigi doonaa koobka anigoo marun mala qalbiyadeen oo ooye laakiin maanta aada u faraxsannahaywalaa wilaatada xamaasadeeda mala soo koobi karo walaa soomaaliya ha noolaato farxadeena ma soo koobi karo marar badan waa dhalnay qawiinaa dege laakiin maanta kusoo dareema soomaalinimada ma soo koobi karo mar lay sheekee karo antii carfiiyo kulayniyo barafalee dhulkeenu ye indagaalayne soomaaliyeyoy odaalayaan deegaankiisoodanka owadaamuune ibad waxaad ku leedahay dhukaada hooyo ibad waxaad ku leedahay dhukaada hooyo wa
رجو مددر دوري ايام مانت دبوذي علي آذن احمد ورباهين كدلسن مقالة مقدشو سي آد اوغو اذيغة تو بريمير والد كليا تابو بطن كبي كو آدي كاميرا دا كيو آركا قوابتا آد وحكا إبسانيسو قلي لعكتا يفافاهين كوبان تابو نكست كدمنا كونفام اوغو دنبينتين قلي ام بين كاغا سي آد او دميسو إبساشادا بريمير والد وحبك اوغو عسريسان اي آد كو اذيغان كرتو مالين كستا